marka koobad waxaanu mahadnaqaynaa Ilaahay inoo suura geliyay inaanu halkan isugu nimaadno innaka reer ceer gaabo wafsigan sharaf sare ballaadhan ee halkan inoo fadhiya alxamdulillah thumma alxamdulillah mar labaadka waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka saleebaan xag la toosiye waynu wada garanayno oo in badan halkan inagu soo noqnoqday waxaynu soo dhaweynaynaa iyana aynu salaamaynaa wasiirka dowladda cusub wasaaradda saraakiisha madaxda ka socota qoladan shifaad waan inagu cusbayn aynu muddo badan iminka wada shaqaynaynay qoladan sanduuqa s d f runtii waxa weeye anigu iyaga waxba saari maayo maantana waa u mahadnaqayaa laakiin waxaan leeyahay markaynu ka warhayno dakhliga dalka ceergaabunba ugu yar weligiinba maanta kaalaya sababtana waxaan siinayaa wasaaradda qorshaynta ayaa iska leh dadka wax lama saaro siday tahayna loo sheegaa wey iyadaa qaybinaysa wixii dalka soo gala ilaa iyo muddo afar sano saddex sanood inta dowladdanu jirtay waxaynu maqlaynay saddex meelood unbaa hesheen oo sanduuqa laga maalgelinayaa waa cusbitaalka ceergaabo iyo mayd iyo dayaxa iyadiina waxay nagu gaadhay saddex sano aad bay inoo ku raagtay runtii bal amarka ilaahay maalgelinta faraha badan ee hargeysa gasha lama sheego oo lama yidhaahdo intaasaa gashay annaga intayada dawacaadi wada ku sida oo meel baa laga ogyahay waxaanu ognahay inta yare annaga naloo qoondayay saddexdaa magaalo boqolaabkood inay waqooyi galbeed gashay baanu ognahay aanu ka warhaynaa lamana sheego way iska qarsoon tahay way iska dadan tahay way iska mar way iska khayraysan tahay hoosta iska maraysa annaka waxa qura oo mar walba intaa unbaa la sheegaa ilaa iyo saddex sano mala maanta ugu horeysa waan awal waxaanu islahayn waa kansel garowdayba laakiin maanta alxamdulillah maantana waxaanu ugu mahadnaqaynaa wasiirka caafimaadka ayaan ugu mahadnaqaynaa aanu isleenahay mala isagaa soo dedejay baanu leenahay warbar sanduuqa iyo sida wax loo qaybiyo iyo wasaaradda qorshaynta haddaanu reer ceer gaabannahay madow badan baa nagaga jira markaan runta sheegno bay sheegi mayne waanu qabnaa fikraddaa runtii waanuse ku mahadnaqaynaa haddii dhibic yar inoo timaado dhibicda waxaanu leenahay alxamdulillah ilaa uu noo soo kordhi baanu leenahay sacaadatul wasaraa waxaan idiin sheegaynaa shifaad runtii raggii iga horreeyay oo dhammi way ka hadleen way ammaaneen annagu waa ammaanaya iminkana waxaan leeyahay waa wada shaqaynaynaa diyaarna waa idiinnahay waxaan ka yar hadlayaa oo aan u sheegayaa wasiirka sidii dirowalkii halka inagu qabsaday soo horday ee aan la hadaaya ee iskarsu celinaysay sacaadatul wasiir waxaanu qabnaa wax loo in xaggaa nala kaga keenaya ayaanu aaminsannahay dirowal haddii la qaadanayo maa shaqaalo dhanba waa cudurkaanu qabno wey war reer ceergaabo dhegaysta adeerba guuxa iyo guuxa weeye wax alba xagga sare laynaga keenaya dirowalladu naftiga naga jareen hargeysa laynakaga keenayaa halka waxba laga qaadan maayo aad baanu kugu mahadnaqaynaa haddii aad dhowr jeer celisay oo baacisay aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa midhaa dhammaan maayo wasiir darawalada hargeysa weelkood ma soo taagnaan iyo baabuurto weelkood ma soo taagayin shan iyo labaatankaa sano waxaanu isleenahay xuquuqdii loo sinaa hargeysa lagu laasto lagu cunay weli dirawal baa dhinac taagan oo ordaya wasiir waa kugu mahadnaqaynaa naga waabiyo naga celi waxaanu kaloo wasiir kuu sheegaynaa waanu kaa codsanaynaa adiga iyo shifaad aad iyo aad waxaanu wasiir kaa codsanaynaa waanu la guuxaynaa war guuxiinaan sheegayaa anigu
دخسر ربنا وكسر بحي بورما هرجيسة بنلوشوجا وكل فايدة وحكم بده نيت سومالي نورد المرسوقة وكراي أيا شوجا وشوجا من شبيه مركا لا يرد فريد يودي على ذيك كينيا بان وراء خاكر غيره ودوخنا وكاوي سومالي نورد المرسوقة وكراي إلى حالي وحالي يضحب الله قمها يا ريقا أشليبي بالك يعني هو برمرم هلنا لكم بيدو عرينتا ويحال أنه قبان كرينو الشغالة يرقابو عسفتالك سعاس الوزراء هي الشفاد با أنه قبان كرينو يعني لو كير نعيه أنه لكده إلى الدرول إلى الشامعي ويحال أنه قبان كرينو إيه الله العجي دوتا كان وزير لكن وحي أنه أنكو هنن كرينو أما إن هذا يدو هنن كريان أما دخل يدو هنن كريان أما دير الله يدو هنن كريان أما كبدا يدو هنن كريان أما درس يدو هبرن هنن كريسو يعني دي ودير كيكين وشير آدي آدي آد بانو كاقع سنين آدي قاية مدح الشفاب با أرين تاسو أرين تن نوغو كوح بضن وانو قبنا يعني ركب اسكيو آدي آد بانو كوكو مهد نغينا دمانتين با وأنا أقول لك أنا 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 أقول لك أنا